mal probat. Ayadoo maalmo qura ay ka dhiman tahay maalinta ciida ciidul adxa, suuqyada lagu iibiyo xoolaha gaar ahaan kuwa ariga ee degmada Afgooye waxaa laga dareemayaa saansan iyo ciriiri aad u xoogan. Suuqa degmada Afgooye waxaa la soo gaarsiiyey kumanaan ari oo laga keenay degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Qiimaha la kala siisto ariga ayaa aad u sarreysa. Qaar ka tirsan ganacsatada suuqa ariga ayaa sheegay in ariga qiimihiisu aad u sarreeyo. Ariga beri qaal waay, baa ma la sheegi karo. Alaa neef kanoo kale waxaad waxas mala $250. Hortiina kan waxaan ku qaadi jirnay $100. Kanoo kale boqol aan ku qaadan jirnay. Haddana wuxuu maraa $250. Qiimaha koras ma u kacay. Birmadii waxay maraysaa $300, $250 ay maray. Suguntadii $80 lagu qaadi jiray $150, $180, $170. Xoolihii cirkay ku dhegeen waa kaceen. Laha oo suuqyada ariga ka mid ah inaan soo waafuqno oo suuqan ka gadano wixii cudiyada aan ka baxsan laheen. Subhanaa sallallahu calayhi wasallam ayaan kaga dayanaynaa inaan cudiyada aan qalno. Sidoo kalena maasha allah suuqii erigiisa qaybtiisa koowaad iyo qaybtiisa labaad iyo qaybtiisa saddexaad. Sid Cali Cabdi Maxamed, Goobjoog TV, Afgooye. Bimaalow Center, moolka Bimaalow. Bari dhaweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa? Haa, moolka Bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay. Ma xarunta ganacsiga ee Bimaalow? Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Bimaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys maaha. Tayadu waa mid lahuba boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto. Ha ahaato elektroonik baakadaysan wax kastoo suuq looga baahdo. Bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso. Bimaalow Center. Moolka Bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan. Qalabka elektroniga sida qasaaladaha, frinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo. Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make-up tayadiisu sarreyso iyo udug nooc kasta leh. Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya. Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka. Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimaalow Mall adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad. Waqti badanna uusan kaa lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyeen. Bimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Bimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macalin Bimaalow.